wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Dr. Yuusuf Maxamed Cali oo shir jiray ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay lix kiis oo cusub in laga helay magaalada Jigjiga kuwaas oo ahaa dadka ku xareysnaa jaamacadda Jigjiga wasiirku waxa uu sheegay in dadkaasi ay yihiin muwaadiniin Ethiopian ah kuwaas oo ka yimid maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya Ethiopia halkan soo dhaadacnaa ilaa 17 kiis oo cusub la soo report gareeyay guud ahaan ka dhigaya 162 kiis dhimashadana 4 hal qof oo shalay dhintay taasoo gudahan kor u sii kacaya nambarka iyo dhimashadu ha noqoto ama nambarka dadka laga helayo wadamada jaarkaanu nahay dhinaca Soomaaliya ilaa 835 Djibouti 1200 ayuu ku dhow yahay Kenya oo kale sidaas leeg kor buu sii kacaya dhimashadu sidaas kor buu sii kacaysa ka deegaan ahaan anagu maanta 17 kiis la report gareeyay ka wadan ahaan lix kamida anaga halkan ka report gareeyay lixdaas waa muwaadiniin Ethiopianina oo wada rag ah quarantine jaamacadda Jigjiga ku jiray dhawaan ka soo noqday wadanka Soomaaliya gaar ahaan Puntland kolkataas waxay ku tusaysaa khatartu maalinba maanta ka sii xigtay inay kor u sii kacayso culaysna in la saaro in taxadarka la sameeyo dadkan quarantine la geliyeenaya baahida ay u tahay midna tusaysa taas ay khatar ay u leeyihiin kolka bulshada Soomaalida kulli bilow fiican way jirtaa taasoo maamulada heerarkiisa kala duwan iyo bulshadiiba ay isla wada shaqeynayaan dadka cusub ee soo galaya ay soo sheegayaan quarantinada la gelinayo mid qorshahan xafiis ahaan iyo xukuumad ahaan aan qaadanay ay tahay quarantinadana inaan sii ballaadhino taasoo baahidi aanu arkayno kulli taas war dheer mid ayaa jirta taas inaan sii adkeynay noqonaysa mooyaalo kale degmooyinkana kulli waa mid aan ku baraarujin doono iskuulada maadaama jirin iskuul degmo kastiiba qofkii ka shakido halkaas iskuul intay u diyaariso iskuulkaas inay dhigaan anagana lala soo xiriiraan sample-kii loo baahnaa inaan ka soo qaadno hadii case definition-kii uu buuxinayana inaan goobtii kale ku habboonayt laakiin meel ku meel gaad ay ku quarantine gareynayaan waxaan ka codsan lahayn degmo kastii inay diyaarsadaan gaar ahaan waxaan la isla wada qaatay iskuulada ay ardaydu ka maqan yihiin in faraashii hadii la dhigo quarantine site uu noqon karo kulli taas waa mid aan degmooyinka heerarkeeda kala duwan ka codsanayno guud ahaan shaqooyinkii dardargelinta way socdaan hawlihii house to house aan Jigjiga ka dhameynay mid la isla wada qaataa jirto in maamul magaalooyinka kale laga bilaabay shalay waxa laga bilaabay Wajale waxa laga bilaabay Dhagaxbuur iyo Godi baa laga bilaabay ahayd maantana waxa ku soo darsamay qabri Bayax iyo qabri Dahar Sidaam Cabdi Xarago wararka telefishinka Star Jigjiga